بيرسلوا. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها قلها أقل كسرى برلمان كفدرالك رئيس الوزراء حكومة فدرالك حلبانا ذا لفظ قلها برلمان كجمهورية فدرالك الصومالية مرلوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتان هذا الجيدين تيدا وسي قد قلين أنيكو قهض ليا مقع قلها شعبك وحان أدري التعسية تيراني له دمان ومدى صوماليات دادكي كو غيريو دي عذرك كوفيد 19 وحان سيقارة تعسية ودرينا إهل الذي إيو قرابة دي حلوان آذن علي حسن آذن جمهورية وحان دمان تو دلاه قبرينا جندي سفر دوسا ينو كورا بيو مدن مدح ويني xilka gudoonka baarlamaanka xilliyada ay furmayaan kalfadhiyada waxaa ka mid ah in lagu warbixiyo kalfadhigii la soo dhaafay jihaynta kalfadhiga xilligaasi furmaya meesha uu ku socdo iyo howlaha horyaalla golaha inuu warbixin ka siiyo ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Markii uu dhammaaday kalfadhigii lixaad waxaan xildhibaanada golaha shacabka u jeedinay in fasaxooda bil keliya uu noqdo si howlaha muhiimka u ah doorashooyinka qaranka ee golaha horyaallo ay ka mid yihiin dhammaystirka afarta xeer ee sharciga doorashooyinka uu farayo, sharciga casaabta iyo howlaha kale ee xiriir kala leh doorashada 2020-ka 2021-ka ay baarlamaanka ugu suurtagasho inuu waqtigooda lagu dhammeeyo. Fikrad fiican lagama haysanin in dunida iyo gaar ahaan dalkeena uu saameyn doono cudurka COVID-19 oo aan horay loo arag uu saameeyey nolosha qof kasta ee ku nool dunida iyo gaar ahaan dalkeena. Arrintani waxay hakisay habsami u socodka dhammaan howlihii dowladaha iyo adeegyada bulshada, waxaana la hakiyey lana xakameeyey qaybo ka mid ah xuquuqdii iyo xoriyaadkii dastuuriga ahayd ee muwaadin kasta ee ku nool dunida uu lahaa. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka tobnaad, Allah mahadiisa, waxaa guul weyn noo ah inaan awood u yeelanay inaan furno kalfadhiga baarlamaanka iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo aad u adag ee uu sababay cudurka faafa ee coronaviruska. Mudane madaxweyne, marka la eego xaaladda soo korortay ee faafidda COVID-19 waxay caqabad ku abuurtay howl maalmeedkii joogtada ahayd ee baarlamaanada caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida hay-ado ama ururo kale ayaa dad tiro badan isugu yimaadeen hal meel, loogana baahan yahay inay gacan ka geystaan yareynta halista gudbinta COVID-19 iyadoo isla markaa loo ogolaanayo wada shaqaynta lagama maarmaanka ah ee ka dhaxaysa xubnahooda iyo shaqaalaha taageera dowladda iyo shacabka. Arrimaha doorashooyinka, mudane madaxweyne, ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka ee kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya runtii waa guul weyn, hase yaatee waxaa weli harsan arrimo saldhig ah oo ay tahay in sharciga uu qeexo. Labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay 1 March 2020 magacaabeen guddi wadajir oo ku meel gaar ah ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah inay la tashadaan cid walba oo sharciga tayayntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka
wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo federaalka dowlad goboleedada dalka hay-adaha amniga xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan si ay u soo diyaariyaan xeerarka hoos ku xusan ee laga sugayo inay baarlamaanka hor keenaan kow xeerka deegaameynta kuraasta baarlamaanka xeerka xaqiijinta aqoondada haweenka xeerka doorashada xubnaha labada gole ee gobollada waqooyi ee soomaaliya xeerka xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolka banaadir intaa waxaa sii dheer guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka marwo xaliima ismaaciil ayaa loo qorsheeyey inay hor timaado labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya 7-20 bisha juun si ay u soo bandhigto qorshayaasha iyo cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo si waafaqsan qodobka 13-aad faqradiisa 3-aad ee sharciga doorashada waxaan rajaynaynaa in dhammaan xubnaha baarlamaanka federaalka soomaaliya soo dhoweyn iyo wada shaqayn buuxda siin doonaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka mudane madaxweyne madana madaxweyne muddi xileedka golaha ugu harsan oo ay tahay muddo aada u kooban haddana ay indhahan uga hayaan shacabka soomaaliyeed si uu baarlamaanka federaalka soomaaliya u soo saaro go-aano dhaxalgala si waafaqsan qodobka 10-aad ee qodobka 109 ee xarafka e iyo qodobka 109 xarafka ba xukuumadda waxaan si waafaqsan qodobada aan kor ku soo sheegnay waxaan xukuumadda ka sugaynaa in si dhaqso ah u soo gudbiso xubnaha guddiga adeega garsoorka xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka oo muhiimad gaara u leh dhinaca doorashooyinka qaranka si baarlamaanka federaalka soomaaliya u ansixiyo iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka 10-aad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dibudhiska dowladnimadeena soomaaliyeed uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray annagana na siin doono taariikh weyn haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqayno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn guddiga la socodka dastuurka wuxuu soo dhammaystiray qabyiqoryaalka wax ka beddelka dastuurka ee dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya qabyiqoraalka waxaa wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa loo soo bandhigay lagana la tashaday shacabka iyo dowladaha dowlad goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyadoo guddiyadu ay ka soo ururiyeen talooyin wax ku oola guddiga la socodka ee dastuurka guddiga madax bannaan ee dastuurka waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan la tashiga shacabka iyo dowlad goboleedyada haddaba mudanayaal waxaa golaha hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maadaama guddigu uu soo dhammaystiray howlihii dib u eegista ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo qaraarkaasi si loo bilaabo dooda ansixinta wax ka beddelka dastuurka waxaan ammaan gaara u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka mudane madaxweyne si loo yareeyo faafidda covid-19 kalfadhigan 7-aad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray dugsiga tababarka booliiska
ee lagu martiqaadi jiray bulshada Muqdisho qaybaheeda kala duwan maamul goboleedyada beesha caalamka iyo afeenada dalalka jaarka ah kalfadhiga lixaad ee aan soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhii ugu shaqada badnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa la ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruuc kale oo ay ka mid tahay shuruucdii deen cafinta waxaana ka mid ah sharciga dhismaha hay-adda dadka naafada ah heshiiska caalamiga ee naafada sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa wax ka bedelka sharciga dakhliga warbixinta xisaab xirka 2017 indi sharciyeedka leelitirka siyaasiyiinta soomaaliyeed heshiiska midowda afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay gudaha afrika ku noqoshada miisaaniyadda 2019 heshiiska qule hooseeya ilaalinta hidde dhaqameedka iyo midka dabeeciga heshiiska ilaalinta hidde dhaqameedka aan muuqan indi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga indi sharciyeedka maamulka maaliyadda miisaaniyadda 2020 indi sharciyeedka betroolka heshiiska ka mid noqoshada hay-adaha damaanada maalgashiga tarafyada badan wax ka bedelka sharciga furdooyinka wax ka bedelka sharciga iibka qaranka dib u eegista sharciga saxaafadda indi sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada indi sharciyeedka istatistikada soomaaliyeed indi sharciyeedka doorashooyinka indi sharciyeedka duulista rayidka ee hawada indi sharciyeedka tayada dhulka soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaan u mahadcelmaxad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladan furitaanka kalfadhiga 7aad ee baarlamaanka gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamaanka